وزير دولها وزارة أمنية سومالان محمد موسى ديرية أي كتشوابي هذا اللقاء صويري مامل قبلات كبودلان كاسي أوفر جلينكو ها دور شد دوان كدعيدون تا دالك سومالان وحنا وزير دولها هذا الذي سيكم إذا سومالان داندانس كما تقالنا عدي صودونا فأنا ما حدين ميس كنت وحنا وقدق إن إن بدلان شاربان هاي سومالي كتير سيهين aan in badan baan dhowreyn oo is dhowreyn oo iyaga laftoodu aanay yareysan waxa ay ilaalinayeen waxa wada noolaashay walaalnimada waxaan uga digayaa erayada ka soo yeeray soo waxa budla in aanay talaabo qaadin hadii ay qaadaan waxaan umalinayaa way garanayaan waxa xigaay oo uga digayaa anigu toodu digniin ma aheyn tayada digniin toodu afkay ka yidhaahdeen tayada anigu calooshaan kale annagu si niyadan u leenahay haddii ay arintaasi ay ku dhawaaqeen ku dhaqaaqaan wixii dhacaya ka mas'uulaha waxa xiriirka saar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.